بسم الله الرحمن الرحيم. معنا الديارة دي توبيان ايرلاين هي الديارة دي قدر ادويس اياس كل اعرام الدب ها مركاسا صدق قلو فيد كروكا افردن فيد قل وعي تاكاني قانتا هاي سيفي الافيشي كالصوماليا سردوك الصوماليان ويمان اجرين ايان وحين اكو صمين ايان اسما بدل ديارة دي قدر ادويس غرب كو حرن ayaa tusiyay in diyaarad kale ay wax yar soo jiraan markaas oo baylad kor u kacay hadii kale wasku dhici lahaayeen Ethiopian Airlines qadar ay weysho tani marka maxay keenaysaa in civil aviation ki qaramada midoobay dib loogu celiyo ama meel kale lagu yeelo control laana way xakamayn la yihiin sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiil civil aviation ka way xakamayn la yihiin Soomaaliya qorshaha ay wato meesha wasku gooya meesha la soo baturayo waxa weey shaqaalaha lama hubo shaqaalaha civil aviation ka lama hubo say wax u wadaan sidoo kale civil aviation ka waa la siyaasadeynaya civil aviation waa fiican in siyaasadeynta laga daayo tusaale ahaan diyaaradda isaaqa oo garaabita ah loo diray ayaa la yiri ma taqaan ambalaas asbati karto qof xanuunsanaya diyaarad loo diray hawada ma geli karto waa qalad وخلاص بقى حوي بعاش واسكو شي دلاليسا لكن ارين بيس اوغي دكا سوماليات لوادا اولاي موسي حسن واسكو ورقبا وحا لا جيري لا وار روايت الرميسا اما هاي الرميسا روايت بالا جيريا روايت بالا جيريا وحا وي لما كان بدو سومالي هو رجي اتوكيد لو ليهي واه غانت ميغي ايتوبيا ويبا ادا ايتوبيا اركت توكن واركت bayr daqa oo tigray lagu baabacshay bixay Turkiya bes bemba dadku lagu cabaya dadku bemba u dhimanayaan waxana waa la iska warqabaa waana one company hal shirkad weyn qof kasta dambay leedahay alxaaj muuse biicina shacabku kacsan xisbi mucaaradka u jeheynaya oo leh dagaal waxaan ku jirnaa soomaaliya ah alxaaj xasi casiqna wuxuu jeeynayaa dareenka shacabka oo dastuurku rabaa inuu bedelo oo ka saara awoodda ra-iisul wasaaraha meesha agaal shirkad oo Jibuuti iyo Soomaaliya Soomaaliya Ethiopia laga leeyahay ayaa badda Soomaaliya Turkiga gacanta u gelisay lacagta adduunka ka soo baxaysa lacagtaas boqolkiisan Soomaaliya kama soo gaarayso waxanta la qaadanaya shidaalka ceel shidaalka la qodanaya badda lagu tagi falaya kalluumaysatadana dhibaataynaya cilmaariyiin baa gacanta loo gelinayaa waana dowladna taka tirsan oo awood leh heshiis iyo nasiixad toba sadaqad dalka waa la dhuuqayaa dadkan waa la qaadanayaa wax rajaana ma leh waana ka daro dibadal dalka waxaa maamulay ganacsato tujaar dhiigmiirata ah oo ummadda aan waxba ixsaan u sameynin